بلا سابقا قول كصول عبد خير الدير يا دغح دغي عير بيود وسارد خيرات كبيو هاي كهر جلن سو ديغان كسي حول يا قبل كصول ما يرك دغمد يغوري يل حسين فرتاق ايا كهدي المدن قدومي ان هلكن وصيحه ولا وخا لو قوليا ايل با لو قوليا دغمد يغوري ان يودو ايل كي هوره ان لغا قوداي او بي يريي او مغالدا اي سفي عنو بي غشنت هي تانغنا ان ودخدا يهي aan biyo gelinta iyo tankiga waxa dhisay oo sameeyay hay'adda SRO biyo gelinta hore waxa sameeyay SRO oo ay maalgelinaysay UNICEF marka eelki uu biyo yareeyay marka waxa la qaatay in eel labaad oo biyo leh loo qodo halkana waxay noqotay meesha ugu biyaha badan ee laga helay biyaha marka maanta waxaan ku soo dhaweynayaa inaad noodaha furtid een qoditaanka oilka iyo wixii kale ee hadalay faahfaahina waxa ku soo dhaweynaya barashaabka gobolka Sool hay'adda qodaysana midna gudoomiye waa sahan drilling company sidoo kale barashaabka gobolka Sool Cabdi Khair Dir iyo masuuliyiin kale ayaa ka hadlay sida gudoomiyaha ee degmada Yigoor sheegay ama masuulki uu hadlay ee shirkadda sahan drilling company oo aad aragtaan qalabkeedii shaqada halkan joogo goobtan ku suganahay waa degmada Yigoor gaar ahaan togo si xawle een halkan si xawle waa meelaha gobolkayaga ama ma taqaana gobolka Sool biyaha ugu jilaysan ama biyaha ugu fudud hadii jeer laga sahamiyay ee lagu og yahay iyadoo ay la horna ka qodnaayeen een eelka saakalka laga qodayo biidmilaha kar ilaahay aanu ka barin ilaahay noo barakeeyo shaqaalaha iyo qalabkan waxba yeelin een waxa iska kaashanay wasaaradda khayraadka biyaha iyo hay'adda UNICEF een ayaa maalgelinaya waxaan gacanta ku hayaa oo hawsha waajibaadkeeda qaatay een Sahan Drilling Company oo ah shirkad caan ah oo laga leeyahay deegaankan kana shaqeysa een gobolada dalka oo dhan een sida uu gudoomiyaha Yigoor sheegay een eelkii hore ee degmada Yigoor u qodnaa waxa ku dhacay wax la yiraahdo ma taqaana biyo rooti wuxuuna noqday inaan biyo ku filan aan looga helin degmada Yigoor saas la alajigeed waxay ka fursan weyd in ceel labaad la helo si dadka biyo loo siiyo een sala socotaan een xukuumada ama siyaasadda xukuumada jamhuuriyadda Soomaaliland ee hoggaamiye ah Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo xisbiga kulmiye ee talada maanta haya waxa ka go'an een dalka koono walba iyo dhinac walba ha ahaatee in dadka la siiyo biyo ku filan loo helo nadiifa siyaasadda dawladdu taas weeye een ta gobolkuna waa taa weeye taas aanagu hirgelinayna ee waxa soo socda oo kale aanagu bishaarinaya shacab weynaha gobolka Sool een ceelal fara badan oo ay dawladdu soo wado ayna mas'uul ka tahay wasaaradda khayraadka biyaha ceelalkaas oo intooda badan laga qodi doono hadii ilaahay ilaahay xagga hawdka loo qorsheeyay sanadkan dibayaaqadiisa inay ka furaan meelaha oomanaha ah ee xagga hawdka ah iyadoo ceelal badan oo xagga nugaasha ku yaalla loo samayn doono dib u habeyn ama mataqaana ii sheeg dayactir lagu samayn doono wuxuu u baahan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay cid kasta oo kasoo shaqeysay ilaahay miisaanka aakhiraha ugu daro waxaan halkan mahad gaar uga jeedinayaa wasiirka khayraadka biyaha iyo hay'adda UNICEF iyaguna had iyo jeer mar walba ku hawlan inay dalka ka hirgeliyaan mataqaana ama ka qabtaan biyo yaroodiga iyagoo fulinaya siyaasadii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo xisbiga talada dalka haya Allah idin barakee ayaan leenahay insha Allahu ta'ala qodno ceelkan naloo ignaday kan soo baxna waajibaadkiisa iyadoo ay ahay maalgelinayso oo ay arintaa mas'uul ka tahay wasaaradda khayraadka biyaha UNICEF iyadana ay la mid tahay insha Allah sidaasaanu doonanay inaanu ku qodno kuna Ilaahay nooga barino in Ilaahay dhulka hoostiisa aanu qodano oo biyo khayr qaba oo wanaagsan oo dadka anfaca oo dadka ka shaqeynaya aan waxba yeelin oo qalabka ka shaqeynaya waxba yeelin aanu ka barayno sidaan uga baraneyna insha Allah taala Ilaahay waa noo hirgelin doona insha Allah Murud Ali Star TV Las Anod